marka muustiq iyo hees oo ah sawtki shaydaan qofka u dooray inuu reerkiisa ku aasaaso waxa xaqiiqaa inuu san mahdi doonin waxa dhacda inuu ku maal badan ku galo ku qarash garoobo kadibna burbur degdeg ah ilaahay ku ciqaabo iyo qasaaro een maxaad ku tilmaami lahayd marka koowaad ninka haaskiisa oo yaani soo qaawiyay fanaaniin soo dhex fariisiyay ay la tumanayso ay heysi la qaadayaan yaani dhan mar u jeedinayaan kaamirooyinka lagu wada hayo oo 10 kaamiro ilaa 20 kaamiro geesi laga dhigay haaskii soo qaawan ninkaasi maxaad ku tilmaami lahayd guurkaasi se gabadha ama wiilka isguursanaya ee arinkaasi aan wali gaarin ama aan guurki wali bilaabin maxaad kula tali lahayd soo dhow sheekeyna الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد نينكا يا غبدا اما ويلكا يا غبدا خيركي اي ديسايين ماركي لا اسكو نكاحي كا غدال اساس او غدغاي هيس يا موسيقى يا فنانين يا غبر ان حجابنين ويل كلو اجنبينا او تصويرايو ارينتاس اساس كو او غدغاي هورتا نينكا وحان كو تلمامي كرا wixii nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam oo ah inuu yahay the youth nabiga inna suban sallallahu alayhi wa sallam hadith imaam ahmad uu wariyay wuxuu yiri thalathatun qad harrama allahu alayhim aljanna saddex nooc oo dadka kamid ah ilaahay jannada waa ka xaraamtinimeeyay mudminul khamri wal aaqu wad youth wuxuu rasuulku yiri sallallahu alayhi wa sallam saddexda ilaahay jannada ka xarimay midka koobaad waa qofka maanduuriyaha sida joogtada uu isticmaalay qamrada caba qofka labaad ee jannada alla ka xarimayna waa caasi waalideynka labadii dhashay midka caaqa ku noqday caasiga ku ah kan saddexaadna waa the youthka markaasuu nabigu sii cadeeyey sallallahu alayhi wa sallam the youth maxaa loola jeedaa wuxuu yiri alladii yuqiru ahlahu cala alkhabathi waa ninka ehelkiisii xumaanta ku sugaya oo ayagiyo xumaan ku sugan oo munkar ku sugan ku daawanaya oo aan ka celinayn asagiiba inuu u soo diyaariyo dhaqaale lagu bixiyo munkarkii ee fanaaniin la iskugu keeno ee gabadhii oo xijaabnayn halkaas lagu sawirto ee muusiga laga dul tumo waa the youth kana ilaahay jannada waa ka xarimay waxaan mid kalena u sheegayaa hon raba inaan dadkaas walaalaha ah fasahaaday xasuusiyo waa inay ogaadaan waxa ay talaalayaan waa reer cusub geed la talaalayo salka basiin looga shubay in miro la mahdiya ka soo dhashaan ama uu fiid bixiyo laga sugi ma laakiin waxa laga sugaya inuu gubto reerkaas marka lagu aasaasay rabbi in la caasiyo waa sawtu shaydaan muustiqu waa mizmaaru shaydaan waa midii ilaahay uu yiri wastafziz man istadacta minhum bisawtika shaydaanow waxaad ku fuudaysataad ku duufsataa dadka codkaaga ku duufso qofkaad awoodo siduu yiri mujaahid ibnu jabri waxa weeyaan sawtu shaydaan wa alghinaa waa heesta marka muustiq iyo hees oo ah sawtkii shaydaan qofka u dooray inuu reerkiisa ku aasaaso waxa xaqiiqaa inuu san mahdi doonin waxa dhacda inuu ku maal badan ku galo ku qarash garoobo kadibna burbur degdeg ah ilaahay ku ciqaabo iyo qasaaro waxa dhacda caruuru inay dhalato laakiin ay noqdaan kuwa dhibkooda iyo dheeftooda dhibkoodu badan yahay oon la mahdin marka arintaasu waa qof basiin isku bilbilaya dabku intuu qabsadana sugaya dunuubtu waa basiinkii dabkuna waa marka waqtiga ciqaabta ilaahay ugu talagalay saas daraaddeeda waxaan leeyahay ilaaha weyn uga cabsada oo waxa weeyaan reerkiina ha ku aasaasinina macaasi gabadhii shalay aad fanaaniin u keentay muusiqa laga dul tumay dib dambena amar alle qaada kaaga yeeli ma doonto maxaa yeelay iskumaba aadnaan baran iskugumana aadnaan iman daaco alle macaasiyaad iskugu timaadeen waxa weeyaan dib ilaahay uu adeec kaama yeeli doonto midaan alle adeecayna kuma anfaci doonto waxaan leeyahay rabbi ka baqa oo reerkiina xumaan ha ku dhisinina wallaahu aclam healthy gate hospital waxaa ka howlgala dhaqaatiir kala duwan sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso iyo dhaqaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo waxayna furantaa 24 saacadood sidoo kale
وحكاها القلاء دقاتير تلفها هلثي جيد هوسبيتال وو إماو شايبار عصريا ها إلو بين فرمشيه داودو دمايستران تهي إسبتالك وحكويا لا أربان هوتيل ودادا مرتين الرور كسور جيدك بواني بلوستيشن وحفا فاهين أو ديريا فضلا كلا حرير تليفونا دا شاشة دكاقا موغدا مغايدا SG ريستورانتي أوكو تالا مغايدا نيروبي قاسهان مولكا عالميغاي توريفا وحي بلشدة صوماليات وقوحان بليينيسا مالماها براكيسان إيدو الأضحى وحينا ليدهاي إيدوكم مبارك مغايدا SG ريستورانتي سفانا غريل ugu imaaw cunta dhadhan leh adeeg hufan hoolalka xalfadaha aroosyada iyo shirarkaba masjid markiiba ay ku tukan karaan in ka badan 200 qof wax kasta la u dhayeen goobii caruurta lagu ciyaarsiin lahaa qalabkuna u dhayay goobii dalxiiska ee isha iyo maskaxduba ay ku degin lahayd maqaayadu waxay ku taalaa mulka caalamiga ee Turifa وحفا فاهين ديريا فضل لكلا حرير مامولكا مقايد داسي لمبرادا شاشة دكاغا موغدا.